الشمال والصناديق أهم شيء يا ناسي القلعة في المنطقة الحمد لله مدما والنور هاي ظهورا إن شاء الله لبعض مضخة والعافي ماذا؟ ولكن الشر مهيل ولا ما أنتوا حنوجوا بهني وحيتها الدعاء واد أوجدين صدتك وناجي جري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعدت إذا قاليكم حد الله يسوع من أكسن قلب من أكسن هبيب من أكسن وحكست يكون تون أكسن عكور جرا ضع حف ما تقوى ما لنتها تاينا مقال كان سنة بضع كود داود دون تقوه رينبا أبلت كين الساعة لسعة ما لنتي أفر مقال في بودا عاي سبسكرايب شر صورك المقال كان لايك كير هادو مقال كان لايك سر هيك التقمة ما ستير أوكي ويل تيك توك عنك أولوما يعاو الشرمارك هيل والال أيا شالي توحا أو شيل آد ياد أوي كوكا لي دنجاس إي مجالة بوساسو حدا ولالك محمد لوغلي مركا واو جيريود horta aniga waa markii ugu horeeyay aan ka soo hadlo arinta sharmaarke sharmaarke waa wiil aan ka TikTok ga waa wiil samafal ah waxaan doonayaa dadka aan garanay inaa baro inkastoo wiilkan uu aan dhale u yahay kuna soo aan baxay een shaqada samafalnimada yaa dadka masakiinta caawiya qurbaha dadka joogta lacag ka soo aruuriyo bo dadka ka muugli samasakiinta ah agoonta buu caawiya walaalkay markii waxa dhacday in shalayto uu galo shil aad iyo aad u weyn Louis xataa mid kamid waa ka burburtay magara karo inta uu gaarsiisay dhaawac soo gaar inkastoo dad qaar ay lahayn lugti baa burburtay dad qaarna waxay lahayn lugta dhaawac erba soo gaaray halka dadka qaarna ay geeri u dareenba walaalkeen hadduu soo hadlo markaa muqaal uu hal saac ka hor mise 2 saac ka hor uu soo duubay ayaa waxa uu ku leeyahay war waa noolahay beenta iga daaya yaani waxa ba jiraan dad jecel dadka aanka ah markii wax soo gaaran waxa ugu horeey ku tilmaamana waa geeri qof hadii uu dhaawac noqdo caana wax kalma dhaayaan dadkan waxay leeyihiin qofkaas hee waa u tay waa u geeriyood ani markii shalay maana ka soo hadlay arintiisa oo waxaan sugayay intee meel u dhacayso oo ka soo hadlaayo haddii fuse raadis aha shalay markuu shirka gala hore ka soo boodi lahayba laakiin haatan uu soo hadlay waa soo hadli karaa ilaa asaga soo hadlo wuxuu leeyahay waa noolaha xala markaa arkay warbixinada sheegay shir markii hilwo la inuu dhintay waan hay dhabahan aad baan u nahay social media baa kala TikTok iyo baa kala TikTokiisa baa gudaha ugu sii kale still uu soo hadli waay kadib waxaan aaminay warka ahaa inuu geeriyooday laakiin waa kanaba isaga soo hadlay isagoo leh war Soomaaliye ma dhimanine waa nool ah salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh waa wad Soomaaliyeed aan sheegaya nasiib kala caafimaad qabo alxamdulillah ma dhiman waa nool ahay dadka social media soo gelinay uu dhintay waa nool ahay waqti xaalatkan ilaahay waa caafimaad qabo xaaladeedu وقتي بيدي حقوم بيقو طرنت هاي وقلينا نقلي دونا نفعنا يبربرين هاي لكو عصنا يسو دعيسان تدكو وضا بنت وشيغي شعب كراح علي وقتي غن مهنونا هاي عداد انتنا وقتي غي هوما دمانيا قفو ماي وبولي هاي مان تساس بعف ماي walaalkeen sharmaarka waxa ku leeyahay saaxiibtii Ilaahay ku caafiyo dadka kugu tilmaamayna dhibaatan iska caafi oo maanta qof aan qof nool dhewaa uu dhintay waxa la mid tahay qofka isagoo dilay la mid tahay waxa ku soo haray dadka qofba joogta sharmaarka ogtihiin ala ka soo ko dad badan badbaadiyay samafal boo in badan aha sidaas darteed marka sharmaarka maanta waxa la leeyahay caafimaad dibadda u baahan yahay sidaas darteed marka maadaama caafimaad dibadda u baahan yahay walaalyaal wax isku dara halagii Axmed Dibadda ninka uu mudan yahay Axmed Dibadda la geeyo iyo waliba intaas ka badan inta Soomaalida masakiinta ee gudaha dalka Soomaaliya ku dhibaateysan oo u qabtaa ka badan walaalkeena Sharmahiil walaal maanta wuxuu noogu baahan yahay waxa tahay duco waad ogeydin soo dadka u wanaaji jiray maanta kaliya wuxuu noogu baahan yahay waa duco please and u duceyno boosaaso iyo kalbeed inta dhexays asigoo maraayo shil gaari gale please aan u duceyno wallahi dadka isku mid maahan sharma heel walaal waa qof qalbi wanaagsan waa qof naxariis badan inta ka arkay igu filana ku dhe please igu soo duceey saaxiibkay marna walaalkay marka shaqada samafalnimada si dad badan ay u sameeyaan ku dhiirigeliyo walaalkeen oo caafimaad dibadda halo fidiyo shirarka Soomaali aad bay u soo batay maalmahan waxaana sabab waa darawliinta qaarkood waa mas'uuliyad iska saaray hada sharmaarka wiilkan waxa la leeyahay shirka Ilaahay ka soo waxa gali darawalkii wada 5 ka isaga shanaad 100 isagina muklaamiga la fuulo hay mas'uuliyadda meesha kala calaamada ma ogyihiin dibka ay leedahay sidaas si lamida 2020 meelaha sharma boy ayaa shir ku galay garoow
gabadha socota ku geeriyood marka gudaha Soomaaliya marka joogtid darawalka gaariga ku kaxeynaya dadii kaxeysay gooni way laakiin darawalka gaariga ku kaxeynada caantay han noqdo mid careful ah han noqdo mid naftiisa sida taa u jeesha amal u sii jacal laakiin mid iska qeylada gaariga u dhiibatid sidaan amal shil buu ku gelinaa waxa uu booshar markii ku soo kordhay arintiisa insha Allah halkan kala socda laakiin mid aad ii xaqiijinayo waxa ay tahay sharmarke waa u nool yahay sharmarke ma dhimanin waa u nool yahay warkii ahaa wuu dhintay yaba iyo xaasi habeerate wax ka jiro ma jiraan qof kasta waqtigiisa markii la gaaro ayuu dhimanaya marka waxa ku soo aray wadameen arabayn la hadlo dadka youtuberiska ah iyo dadka beejid kala cad ka sameeyo warnimayo ninkan dad badan ku xiran waa nin aan aan dhala ka daaya marka wararka beenta ah oo wuu dhintay war dad badan oo ilmeenaa fiidiyooda haya ayagoo run mooda warkii ahaa uu geeriyooda sharmark marka qof nool geeriha u dhinay ka cabsada waxaan noo bilaabay muqaalka muqaalka saxiga bal idinkare sharmarke komatiga ugu soo duceeyay Ilaahay caafimaad taa muusi wararka naga soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay sheegayaan in xaaladda sharmarka hiil walaal ay tahay mid soo hagaagayso dhaawaca sharmarka hiil walaal ayaa lagu daweynayaa isbitaalka National ee bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari sharmarka hiil walaal ayaa saake barqanimadii waxa uu ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxeysa magaalada Boosaaso iyo deegaanka Kalabeed ee gobolka Bari waxaa la sheegayaa in xaaladiisa caafimaad ay iminka tahay mid wanaagsan walow saake xaaladiisa laga deerinayay sharmarka hiil walaal ayaa dhaawaca waxay ka soo gaaray dhaqaarka dambe ee jirka waxaana la sheegayaa in lugta bidix gabi ahaanba ay burburtay sharmarka hiil walaal dhaawiciisa ayaa suuragal ah in loo soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sida ay noo sheegeen ilo xog ogaal ah waxaan walaalkeena caafimaadkiisa u rajeynaynaa inuu Ilaahay si degdeg ah ku caafiyo samafale sharmarka hiil walaal oo loogu bartay inuu u gargaaro dadka danta yar ee tawaaleysan Bismillaahirrahmaaniraxiim een taariikhdu maanta waa 17 bisha 3aad 2023 waxaan joognaa magaalada Kismaayo aniga oo ku hadlayo afka samafalayaasha ama dadka khayrka jecel dhamaan ee magaalada Kismaayo ama gaar ahaan Jubaland waxaan halkan maanta ugu duceynaynaa walaalkeen sharmahiil walaal oo maanta dhaawac ka soo gaaray shil oo ku galay magaalada Boosaaso walaalkeen waa ka daqan runtii aniga oo ku hadlay afka culimada afka samafalayaasha magaalada Kismaayo joogo dhamaan aan ka xusayo walaalkay Iidle walaalkay Nuur Abkow inta khayrka ka shaqeeyso waxaan ugu duceynaynaa walaalkeen ilo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala caafimaad degdeg Ilaahay uu siiyo dibka soo gaaran Ilaahay uu ka caafiyo Sheikh Bashir oo ah ragga igala shaqeeya khayrka iyo samafalka yaan asagana waxaan ka codsanaynaa inuu walaalkeen u duceeyo macalla Bashir ku soo dhawow sharmahiil walaal marhaba walaalkay Sheikh Abdullah soo sheegay Nabiga xudu calayhi salaatu wa salaam xadiis saxiixa مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى وساري مؤمنين تصف الله وحويك عضو الواحد إلهي وويل كاس حنون سمارة حنون حنوك مارة حنون سنة يا شلك قال إلهي عزيز باتا يا رب حكوت وسل إن مفاتا إلى برب الناس لحكوا لبقوا له صدق بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا في الظاهر والباطن إله عافمات إله كم الناس إلى عافمات كم الناس إلى عافمات كم الناس إلى مفاتح إلى برب صدق الجزء يا لحن حزب أنت حركي حقوق أولئك قرآنك كريمك وحلا وبر يسا وقالس وكلام كاي نك عزيز أدوك عزيز نك شرف أدوك شرف نك كرامي أدوك كرامي إله يا قرآن كاي يعني كوت وسرنا كوت وجن بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا إله يا عزيز بات اللبس اليوم الآخر إله قرآنك أغير عافية عثمان إله كسي عافية عثمان إله كسي عافية عثمان إله كسي إله يا عزيز بات وحب ضم إسلامك أهيا يا رب وأحسن إن الله يحب المحسن إليه وناك سمية إله تلك محسنين تو إله يا عزيز كي جعل يا إله يا عزيز بات يا رب أوامر تاذا قادنا هنا نوهيدا كتغينا إله يا عزيز بات لا يمنع حتى يحب اللي أخي ما يحب اللي نفتح إيمان لقام هنا نفط حوض جعلت ولاك الله جعلت إله ولاك عفي عثمان إله كم الناس عفي عثمان إله كم الناس عفي عثمان إله كم الناس إله القرآن أسود نيه وطن إله عزيز باتا في الظاهر والبكر يقول إله أقلي على حرف على نبع على إله عزيز باتا إله أقلي يا رب إله أقبل ونجوس عبد الله شيء يكوت وين لما أنت أسرى إله وكذا شأن إله عزيز باتا يا رب يا قلبي يا قبوج قلبي يا قبوج أنا وأنا كأن المؤمن إخوة مالي المؤمنين تو ولا لا من مشارق الأرض ومغاربها يمين وشمال مركز تاج المؤمنين تو ولا لنا في الدين في النصر في التراب إله
إن بدأ بإسلامك وقعن قبته إله إسلام إله وقعن قب إله وقعن قب عفي عفاد إله سي عفي عفاد فعال لما يريد إنما أمر إذا أراد شأن يقول لو كن فيكون هو أمر إلا واحد كلام حبيب البصري سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.